مدحوينها سومالي لان موسيبيحي عبديها ايا قاضا ايات اللابوين دبلوماسيا ديد او صو افجراح دقرغاقيا ضاها مدحدة سوماليا دبلوماسيين تا سياسة دا ارهمها دبيد داها ايا نرلسا ايا قرشيال عجيبه كواسي او كاقوطة دير كوا اللقو مليقا ايو مقالة مقدشو مدحوين بيحي ايا تدوادة فوضا ينقصوها ايا وحا او قاضا اياه لبا صفر او جيدوين وويني اي كدن بيان waxaa ka ka safar ka ku tagi doono wadanka imaaraadka carabta oo si weyn u taageersan heshiiska dawladda Itoobiya iyo jamhuuriyadda Soomaaliland halka uu safarka labaadna madaxweynuhu ku kala bixinayo wadanka Mareykanka oo ilaaqaad xoogani u dhaxeeyo jamhuuriyadda Soomaaliland warbixinteenan ayaynu dabalka kaga rogaynaa talaabooyin cajiib ah oo ku dhex jira safaradaasi iyo ujeedka socdaalka madaxweynaha لباتن لباتن يا فر أيا النقون أيا سنة قانسي جمهورية سومالي لأن هدف كان أو أي سجيسي إنك بدن لبي صدق سنة ده مدحوين بيحي أيا قاضي طلابو تاريخي يا هشيس أدون كأردن سوين لوجه هذا الحيو أرده مري دولة إيطاليا يا سومالي لأن هشيس كان أيا وحى وفري الباب بدل الدبلوماسية ديت كواسي وسومالي لأن مركي هري جرا عدو ذو أكوات كادين مدحوين بيحي ايا سفر وكي اعتماياه ودنك امارات كعربتا تاسي او كهلي عسومات رسمية ودن كانو سومالي لان او دحي علاقات بلاران كاسي او سوين او تاقير سيهي هشيس كدحمري دولة ايتوبية ايا جمهورية دا سومالي لان وحانا ودن كاني او هرام با سومالي لان او شاقي انو قيب كان نقن دورو ودامدا كل واقي دوناها اقوانسيق عالميق اه اي دوراي صوت ودباد دا فوضا انو سوهايا qorshaha wada shaqeyneed ee u dhaxaya imaaraadka iyo jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana ugu horeyn baa madaxweynuhu uu kala hadli doonaa wadankaasi iyo sidii loo horumarin lahaa iskaashiga labada wadan u dhaxaya hase yeeshee ujeedka safarka iyo casumaada madaxweyne Biixi uu helay ayaa ku wajahan wadanka imaaraadku inuu u hambalyeeyo doono Soomaaliland sida oo kale na qayb ka noqon doono todobaad dal ee ugu horeeya ee ku dhawaaqaya aqoonsiga iyo sida oo kale sidii loo horumarin lahaa iskaashiga labada wadan u dhaxaya kaasi oo soo jireen aha horena ay isugu dayday wadanka Soomaaliya inay ka hortimaato hase yeeshee ay ku guuldareysatay qorsheyaashii Soomaaliland iyo Imaaraadka u dhaxayay inay joojiso marka madaxweyne Biixi halka ka degana wadanka Imaaraadku wuxuu si rasmi ah u shaacin doonaa in uu wadanka labaad ama ka saddexaad ka noqonaayo wadamada aqoonsanaya sida rasmiga ah jamhuuriyadda Soomaaliland tanina waxa ay talaabo kale iyo qorshe kale oo dhulgariir ku noqon doonta madaxda ka arimiya magaalada Muqdisho oo wali u xusul duubaya inay caalamka dacwada gaala bixiyaan si ay isu hortaagaan heshiiska aqoonsi ee Soomaaliland waqtiga haadirka ah gacanteeda ku jira madaxweynaha ayaa safarkaasi marka uu ka soo laabto waxa uu u baxayaa safar kale oo taariikhi ah kaasi oo uu ku tagi doono wadanka Mareykanka oo uu isagana casumaad rasmi ah ka helay dawladda Mareykanka ayaa si rasmi ah u soo degtay saldhigga military ee ay ku leedahay magaalada Birbira ee xarunta gobolka Saaxil sida oo kalena heshiisyo waaweyn ayaa la sii ambaqaadi doonaa oo ay labada wadan iska kaashan doonaan mustaqbalka soo socda iyadoo oo siyaasiyiin waaweyn oo dawladda ku jira iyo kuwa mucaaradiiba ay waqtigan xaadirka ah gudaha Mareykanka u ololeynayaan in qayb laga noqdo wadamada aqoonsanaya jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama oo ay ku taalo goob istaraatiiji ah oo wadanka Mareykanku aanu sinaba uga maarmayn waqtigan xaadirka madaxweynaha ayaa laba ujeedo safarkaasi u qaadanaya sida ay la wareediyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqalka koobaadna waxa uu noqonayaa in wadanka Mareykanku uu ku soo biiro kacdoonka aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee waqtigan xaadirka caalamka ka socda inuu ka codsado madaxweyne Biixi oo waqtigan xaadirka aba Washington ay u wado si daah dabadiisa ah iyadoo oo si cad uga aamustay ergooyinkii iyo sida oo kale